odayaal waa yeelaa nooma soo shaqo tegi doonaan waxaa noo soo shaqo tegi doono jenarathinkan meesha taagan wiilashaan iyo gabdhahaan iyo inta la da'daa lamidkaa la aqoontaa xataa yaa noo soo shaqo tegi doono si fursado loogu abuuro dadka soomaaliyeed guud ahaan shaqo loogu abuuro ogrwafdiga dalka soomaaliya ku matelaya kalfadhiga boqol koiyo tobanaad ee shirka shaqada adduunka ee ka socda magaalada jeneva ee dalka switzerland ayaa soo hoyey guul muhiima kadib markii ay ku guulaysteen inay soomaaliya saxiixdo barnaamijka shaqo hufan kaas oo loga dalleeyahay in lagu abuuro shaqooyin badan oo wanaagsan si kor lagu qaado iskaashiga lagu doonayo in shaqo abuur dalka gudahiisa lagu sameeyo iyadoo islamarkaasna lagu tayeenayo xirfadaha shaqaalaha soomaaliyeed iyo horumarinta caafimaadka iyo badqabka shaqaalaha

برنامج الشقاه فن عياد دب السعودة وده حاجة جو قد حياة دولة دفتر على كسوماريا وزارد متل يسوي وزارة الشقة يا رماها برشدة حرير كورد وكيل كا شقة وينها سجا يورشدها أو متل لو شقيها سوماريا دا وحنا ديرد لجو ساري يسدي قبل لها شقة لا أنت بسنة كجرة سوماريا إسلام لو ندل لها سدي لو أبور لها شقوين تيله أو فقسن نظام كعالم جاء وحا ورباه وحار ياه الا قالوه قبعد قالي لو دن يا حي يدو مكاس الله و ريوش اسلام وفن يدو إسلامكاسنا يو سوق الشقادة لو ناشينا يو على ظهر الشقاء إيش شق إيه لها الصومعة اسلام مكاسنا كرو قادستا سمينة يو إلى لنتبول شذا قال برنامج كانو آه كي يا كي يشوه هي markaasi ah tireerka muhiimka ah howrumarinta shaqo hufan ee lagu gaari karo cadaalad bulsho oo ay ku noolaadaan dadka soomaaliyeeda wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada soomaaliya xildhibaan biixi imaan cige oo dowladda soomaaliya u saxiixay barnaamijka shaqo hufan ee dalka ayaa yiri hirgelinta barnaamijkan uu si wanaagsan u saamayn doono ka midh dhalinta hadafka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ahaa in shaqooyin waxtar leh oo loo abuuro dhallinyarada soomaaliyeeda waxaana uu horseedayaa in laga meedhadhaliyo qorshaha horumarinta qaranka iyo mashaariicda kale ee laga fulinayo soomaaliya wasiir biixi ayaa waxa uu caddeeyey in isaga oo ka duulaya siyaasadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee shaqa abuur ballaaran loo sameeyo ayuu sheegay e in xukuumadda danqaran ay doonayso shaqooyin fara badan loo abuuro dadka soomaaliyeed ee diyaarkaw a inay shaqeeyaan iyada oo shaqooyinka jira ee aan daboolaynin baahayaha muhiimka ah ee nolol maalmeedka kor loo qaadi doono barnaamijkan ayaa sidoo kale muhiimu a hiigsiga labada kun iy soddonka ee qaramada midoobe u dejisay in dunida lagu gaarsiiyo horumar waara iyo hadafyada la xiriira si loo helo oo loodhanyahay oo loo wada siman yahay oo ay helaan dadka soomaaliyeed cabdi caliada duuliye goobjoog muqdisho dadweynaha waaa cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taalla adiga khatar kugu ah aruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxaana leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaaba inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aada degan tahay koronto si saxa ma ugu jirtaa

qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa wa nina ilaahay kaga baqan dadk qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay aan dalaka aso dalk soo saaray dalkood ma ogol in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray u diiday n dalkiisa u isticmaalo dalkeennaha keenina ka daaya